Dubain. Zamin. Zamakatan. De la tierra. Offers. Militrab. From a pod. Ardli ama udongo. Van der Barnhof. Gisal. Perha. Il campo. Pode. De la terre. Farming lies at the heart of civilization and serves as the basis for human nourishment, whether it be for self-sufficiency or commercializing towards the larger economy. Farming plays a critical role in protecting societies from starvation. In Somalia, entire regions depend on farming as their main source of food security. Consequently, there is a strong need to recognize and fortify this crucial backbone of the nation's economy. This is Mohammed, a farmer and father of 11, in the village of Jambalul, Somalia. Mohammed is considered a middle-class farmer, but suffers yet another declining growing season, a crisis not surprising for many farmers in Somalia. Sistintan waxay ka mid tahay iidana waxyaalaha u beerano inaan on dhoofsano waxna oo yaani sidii ay noogu gadmaan oo wax qunadeena ambo sokorti iyo dharki hadhow si on wax ugu bedelino dhaqaalaha. Ektarki afar darab waxa ka imaanaysa amba laba kintal madama waxa hal kintal ka imaanay hektarkii hal kintal unusna une suuq ma geynay sida anaga qaabka u taabi jirnay. Mashirka ani beertay soo baxay $20 la mid yahay marka ma iskaafin karo. Aniga hadda waxa ii dhigato saddex ciyaal, ciyaalkayna waxay ku kooban yihiin 11 ciyaal. Marka xarko iskoola siin xarko on beera isaga deynay nolosha saasay hadda ay ku kooban tahay in nolosha raashinka waxaas yani nafirkooda ina oo dhowr waqti nafirkeeda amba quraacda nafirkeeda basi oo quraac oo dhaqaal yar mise cambuul galay mise cambuul bris siyaas mise burka iyo waxaas dadka wax magaalada lagu cunay iyo awooddeeda macnaha ma haysano. Thank you.
Traditional farming practices, coupled with low literacy rates, have stunted the economic potential of farmers in Somalia. To add to the crisis, poor management of pests and diseases, as well as substandard seeds, keep the overall market for farmers in nation underdeveloped. Despite major constraints in the economic value chain, Somalia is currently seeing much potential and opportunities in the three main sectors: agriculture, livestock, and fisheries. As of 2017, Somalia is now striving towards economic development. Somali sesame has even proven to be the nation's most resilient and stable crop. Somalia has since become the 12th largest producer of sesame in the world, shipping most of its exports to markets in India and the Middle East. Hal container ku bilaawni maanta sanadkeena dhoofina 15,000 tan oo metric tan oo sesame dhoofina joogna ila 15. Waxa dhacday annaga shipmentii ugu horeeyay waxaan geeyay Netherlands. Kullamaadan ku daray hal container ah. Kiina wala qaati. Raja waxaan gash baasha in si fiican loo shaqayn karo. Challenge oo waxa jira oo guud tarqiyada dalka ah. Dekadaan oo kale waxa jira service-keeda waa qaali. Quality and sint oo xun oo mixed ah. Laakiin challenge kale oo ka jira waxa ka mid ah size quantity ga soo saar. Quantity hal metric taa waa. Enough ma aha maxay la inaan cover gareyno buyers keenna. PIMS, also known as Promoting Inclusive Markets, is a project centered on promoting effective networks between Somali farmers and processors. Between the two actors, the project is currently overseeing a successful maneuver from traditional business practices to more economical and resourceful partnerships. مشروعاً بيمس أي وضع وفق كومية هي وحوق سارة صدح قيود ومهمة ورنتي دقالها هي نلاشة ذاك الصومالية يعني وحوي كترية وأنا برلكت في سكتر إسكا أما قيمها حصوص سارة قيود وشدة وأي كم يدين بيرها وأي كم يدين حولها يو كلوميسيس دين عن كونفورت أما سوت سنترال كواحد كلاش غينسا بيرها هذا واحد عنده كوهيسا oo ay ka shaqeynaysaa sisinta sida masalan beerareed soo saareysay iyo ki ka ganacsanayay iyo ki isticmaalayay in la isku xiro oo mid walba xirfadiisa kor loo qaado si taa loo helana waxa ay kale partner la tahay SATG Somali Agriculture Technical Group oo ah hay'ad wadani ah oo runtii ku mashquulsan ama aad
yaana xirfad ugu leh inay kordhiso wax soo saarka sad waxayna tustay hektarkii inay ani oo galay hadda oo afartan loor oo xaruur inaan soo saar anaga 10 loor ay dib nugu eed inaan soo saarno 10 loor ay nugu eed marka daraasad siintan ku jira inay ani hormarkayga oo dareeriso inta badan waxa la isticmaalaa dhaqankii hore oo traditional methodskii waa la isticmaalaa marka waxa la barayaa habka casriga ah ee ay ku kordhin karay kharashka ay beerta gelinayaan ay ku yareynayaan waxa u soo baxayna ay ku kordhinayaan dhinac kale marka laga eego waxa weeyaan dadka shirkadahaasi hawsha haya waxa la doonayaa in ayagu hawsha wadaan oo tala wixii la siinayo la siiyo الميزان شركة البحرية زي almost 80% البحرية برلين هاي بحرية شركة البحرية PIMS شركة البحرية then و business oriented way projecting معها محيرة food security معها لك عاونات إلى CEO إسك بحر معها لكن أيوه هوش ولا سي sustainable نقطه وري هلو هذه شركة لك ليها يكبر حدا عم PIMS ماشي كبره أنا isu taag ay u noqdaan inay sii wadi karaan hawshooda wax xirfad ka faa'iideystaan maamulki lagu toobaro caalamka kale lagu xiro iyagu ay iswadaan waa system waa cost sharing marka iyaguna lacag bay gelinayaan PIMS nafar samadi iyo lacag bay ku caawinaysaa hadhowna iyaga ay iswadaan Somalia. Cheese. Pass. Bella Somali. Shalom. Amani kwa Somalia. Beka Sheikh Somalianok. Mir. Aman Somalia Kelia. Pace. Freedom. La paix à la Somalie. Salam le Somal. Han urrejene ya Somalia nawat.